qaybta la galay in lagu kobciyo halabuurka. Alxamdulilah, siminaarka buukaa maanta wuxuuna ku soo dhammaaday si qurux badan. Ugu horreyn waxaa mahadsan karaa Allah subxaana watacaala alay inoo suura geliyey inuu inoo soo gabagabo barnaamijkeenii tababarka gaabnaa ee ku saabsanaa kobcinta halabuurka oo loo qabtay dhallinyaro kala duwan oo ka timid magaalada Muqdisho geeseeda. Barnaamijka waxaan u mahadcelineyna guud ahaan dhalinyarada kasoo qayb gashay iyo ururadii shirkadihii iyo qaybihii kala duwan ee bulshada ka qayb qaatay. Ugu horreeya shaqadaadka ka muuqda waxaa layidhahda wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga oo iyadu iska shahaado bixinayso iyo ardada qarankaba madowga ardada qaranka Soomaaliyeed. Marka waxaan u mahadcelinayaa ugu dambeyst tiimka kulmis ee sida Hagarlanda uga shaqeeya barnaamijkan. waxaan rajaynayaa inaan kasii shaqeyn doono barnaamijkan qiimihiisa kala diraya. Asalaamu calaykum.